madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waraaqaha safiirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya oo magacowday Soomaaliland. War saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland oo nuqul ka mid ah goorroway soo gaaray xarunta warqabadka ee telefishinka CBA TV ayaa lagu yiri sidan: madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka gudoomay waraaqaha safiirnimo safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya dhawaan soo magacowday jamhuuriyadda Soomaaliland Ambassador Dilil Kadir Bushra. Kulankan madaxweynuhu ku qaabilay safiirka ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhaweyn, maadaama safiirku ku cusub yahay safaaradda ay Itoobiya ku leedahay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. وحونا مدحوينه رجين يا سفيركا إنو هالكاسي كاسي أبا غادي دونو حريركا ودرشاقينيد إي حفيسكو هاتن كاهو القلي يهو ريوها يي وحانا كولان كارلغو لفقوري ودرشاقين تي حريركا قطادا دير إي كاردي حيا جمريد سومالي لان يدولد فدرالك إيتوبيا إي كورديسان يسي سعوسكا إسكاشيكا دغان دغالي إي لبا بلشو يا هرمه النبت قليدا من دغد جيزكا أفريكا. maadaama safiirka uu leeyahay shaqo ka bilaabi doono jamhuuriyadda Soomaaliland, kulankan waxa madaxweynaha ku weheliyay wasiirka xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah aan ku siisimaha wasiirka Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac. Dhinaca kalena waxa ku weheliyay safiirka xigeenkiisa Axmed Siciid Hirsi oo raka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa. واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عايز كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا